xal xafiiska marka lagu yeeray hoolka lagu yeeray ee laga shir dirba jira dhamaantood waxay ilaahdeen inta maxaa halkeen laga dheela xafiiska uu saar ku xigeen la haysto oo gudoomiyaha maxkamada aqalka sare la haysto oo aqalka sare la haysto gudoomiyaha maxkamada la haysto bangiga la haysto wasiirka maaliyadda iyo ninka la yiraahdo oo biiximan iyo gudoomiyaha bangigu sinis kaga soo jeeda waa laba nooc maadeera shiriya moolaalaha ay reeko fur galbeed maxaa laga shirayaaba de maxaa jira marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waan ku bogaadinayna waan ku taageerayna waana qodob muhiima oo waqtigiisa yimid walaalahay koonfur galbeedna waxaan leeyahay aniga ka wakiila dhalinyarada gobollada waqooyi anigaana codkooda ka hadlaya diyaar baan u nahay inaan idinku dhisno ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dhammaantood gobol waxay joogaan guryahooday fadhiyaan magaaladooday joogaan hal qof kama gelin nimana laba nin oo xukuumadda ka tirsanaa baa tegay weliba mid ka mida unbaa ani laga sheego wasiirka ninka shaqee shaqaalaha madaxweynow waxaanu nahay dhalinyaradaadi waxaanu nahay dhalinyarada kasoo jeeda gaar ahaan gobolka awdal senel iyo gabley waxa weli xabsiyada ugu jira xabsiyada boorame iyo seylac iyo gabley sakariya waxa weli xabsiyada ugu jira dhalinyaradii banaanbaxaysay ee afka ka lahaa ee qalbiga ka lahaa aabe xasan sheekh maxamuud weli waxay ugu jiraan xabsiyada sifo sharci daraa waxay ku mutaysteen waxay reerahooda keliya ay ka galeen maahane waa dowladnimada ay aaminsan yihiin waxay ku hayaan godob ah inaad ka gashay godob siyaasadeed inayna matalaadi ay u qalmeeyeena ay lahaayeen inaad meesha ka saartay بسم الله الرحمن الرحيم كنت وانا وانا سيد الكيم بملك السؤال جوكتان يسيك السؤال دينو داون إنسان كسو دوادة برامج كا ديرة دا شبع الله وهذا عنو كلا ايدين كلا سعطان تلفشن كا شبع الله برامج كنا وحين كو اغنا قضبو دا مركاسي حريسة عليه تاغن او داد كويسي آدا وهذا الهيان برامج كنا عاو وحا مرتين وواء قدومي هوري داليرة دا مدنمو دا قوة دا وقوي خير عبدي جامع waxaan si weyn aan uga hadli doonaa ama mowduuc aan ku falanqayn doono uu noqon doonaa arinta la xiriirta magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo uu yeesho waddanka oo maalmihii lasoo dhaafay la tilmaamay in ay zaxmad badan ka abuurtay xafiisyada ugu sareeya waddanka iyadoo la doonayo in ra-iisul wasaare labaad lasoo kordhiyo ayaa haddana beelaha qaar waxay diidan yihiin in xilkaasi lasoo kordhiyo maadaama uu culays ku noqonayo xil markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo markaasi ay dowladda ka haystaan arrimahaasi ayaynu ku falanqayn doonaa marka hore khayre soo dhawow waa dhowahay sakariye waa idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina farxad bay tahay inaan soo idinku soo booqdo studiyaha shabeelle tv adinka iyo bahda shabeellena waa idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina soo dhow maalmihii lasoo dhaafay xafiisyada ugu sareeya waddanka waxaa aada u hareeyey in la magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo uu yeesho waddanka kolleyba adigu waxaad qeyb ka tahay dadka iyo markaasi arrimahan sida weyn ula socda waxaana tahay gudoomiyihii dhalinyarada gobollada waqooyi ee hore maadaama arrimahaasi aada ula socoto bal ka waran sikari waad mahadsan tahay waa su-aal wanaagsan qodobka odhanaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa tallaabo hor leh oo dowladnimada soomaaliya horey loogu qaaday waa tallaabo hor leh oo midnimada soomaaliya horey ay u qaaday waa tallaabo hor leh oo cashuur bixiyayaasha u hiirinaysa sikariya arrintani runtii haddii aanu nahay dhalinyarada gobollada waqooyi horta waxa weeyaan nidaamka dowladnimada ayaa mar walba sheegaya in fursad wixii yimaada in hadbasay tahay looga faa'iidaysan karo qodobkani odhanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad haddii aanu nahay dhalinyarada gobollada waqooyi waa soo dhoweynaynaa waan ku faraxsannahay waxaana libinteeda yeelan doonaa hadba dowladda xilligaa joogta maadaama brofesor xasan sheekh maxamuud joogana aada baan usoo dhoweynaynaa haddii aanu nahay dhalinyarada gobollada waqooyi waanu ku faraxsannahay kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad marka aan kuu sheego ama nidaamka la sheegaya dirta odhanaysa horta kursigani
kursi beelaysan ama dir ay leedahay maaha barso waa kursi beel gooni ah u xiran een hadda waxa ku fadhiya raisul wasaare ku xigeenka saalax jaamacnika la yiraahdo een dhamaantood marka loo eego nidaamka dawliga de beesha hal beel uu kaliya kursi raisul wasaare ku xigeenka mar walba qabata lama oran karo iminka sidoo kale hadaan niraahno beesha dareed baa kursigan ku fadhido kuma fadhido hal beel baa ku fadhido isaaq la yiraahdo isaaq maanta inta kursi ay ku leeyihiin dowladnimada soomaaliya marka loo eego een aan kaaga bilaabo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa guddoomiyaha dalka waa bangiga waa wasaaradda maaliyadda waa maxkamadda waa wasaaradaha waa agaasimayaasha waa maxkamadaha marka gudub siyaasadeedna nagama dhaxayso walaalahay koonfur galbeed waa soo dhoweynaynaa kursiga labaadna waxaan arkayay xalay toole qolo isku sheegaysay dir gobolkan kasoo jeedo ma malaynayo inuu goobtaa joogay anu waxaan kasoo jeedaa gobollada galbeedka somalilan ama gobollada waqooyi awdal selil iyo gibley xildhibaanada igu matala ma joogin goobtaas runtii annagana gudub siyaasadeed nagama dhaxayso koonfur galbeed marka hadalka waxaan kugu soo koobayaa si kariye kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa soo dhoweynaynaa waa ku faraxsannahay haddii aanu nahay dhallinyarada gobollada waqooyi waxa weeyaan doorkaygaana ka qaadanaynaa maalinta la magacaabo waa waxa weeyaan mar walba annagu weliba haddii aanu nahay gobollada waqooyi waxaan aaminsannahay in dowladnimada loogu kala dhawaado sida cashuuraha loo kala bixiyo haddii aanu nahay gobollada waqooyi maanta ninka wasiirka maaliyadda fadhiya iyo ninka guddoomiyaha bangiga fadhiya waa labada nin ee maanta waxa weeyaan maamulka maaliyadda dalka haya degaanadoodii ma tegi karaan cashuur kama soo qaadi karayaan berbera maanta maalinkii intaasoo waxay soo saartaa cashuur hal dollar oo cashuura laguma bixiyo ma keenaan dowladda dhexe iska badaa inay tagaan markaas waxa weeyaan waa wax lagu farxo waa soo dhoweynaynaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waan ku garab taaganahay yaan loogu goodin arrimo dir la yidhaahdo yaan loogu goodin kudlooyin beena oo waxa weeyaan lagu ganacsanayo somalilan iyo maamulkeeda waxaa maamula madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa ka taliya oo nidaamkeeda dowladeed awood u leh fursad walba oo dowladnimadana madaxweyne xasan sheekh baa loo door fadhiya su-aashan kuweydiinaya waxay tahay marka la fiiriyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi soo muuqata inaysan isku waafaqsaneen in yani kursi ra-iisul wasaare ku-xigeen la magacaabo iyo inaan la magacaabin layskuma waafaqsana waa runtaa shacabka marka loo eego gobollada waqooyi 80% way waafaqsan yihiin siyaasiyiintooda marka loo eego inta halkan joogta kus degaanadii ma tegi karaan inta halkan joogta oo xildhibaannimada sheeganaya oo matalaada intan u joogayay runtii ismalihi way diidi karaan in la sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad waayo hal qodob baa iyo iminka laysku urursaday oo laysku bahaystay odhanaya mashruuc la yidhaahdo dir anu waxaan aaminsanahay kursiga haddii dir la siinayo dir koonfureeda la siiyo sababtoo ah iyaga cashuur bixiyaala dalkan maadaama midnimadiisa laga shaqaynayo waa in la raadiyaa fursad walbo cashuur bixiyaasha loogu dhawaanayo dhawaan waxaynu arkaynay qodobka cashuur bixiyaasha ku noqonaya waxaan arkay wasiirka maaliyadda biixii imaanciga oo shacab soomaaliyeed hortooda kale waxay shacabka muqdisho igu soo sawireen meel biyo fadhiyaan bay sawirkayga soo dhigeen ninku ku sheeg waxayna imoodeen buu sii raaciyey guddoomiye madaale dee anagu sidaan uga baranay madaale maaha shaksi ku caanbaxay meel biyo fadhiisana madaale maalinkaad aragto magaciisa sida laga yaqaano waa madaale meeshuu joogo waa waddo halkuu sawir aan madaale lagu arkay waa waddo waa jid la furayo waa bilic waa horumar madaale ma aqaan dee biixii imaan in xurguf siyaasadeed ka dhaxayso isaga iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye madaale laakiin shacabka muqdisho maadaama aan nahay madaale waxaan ku naqaanaa horumar iyo wada furis iyo wada dhisid iyo shaksi aan daalin oo shacabkiisa muqdisho mar walba ofeeliya markaas aniga usoo noqonay su-aashaada odhanaysaa dooda ay siyaasiyiintu ka qabaan aragti duwanaashaha anigu waxaan qabaa 100% inay taageersan yihiin in yaroo kooban oo weliba si markaan u dhigo beelaysan oo reera oo kursiga difaacanaysa iyaa magaca dareed isticmaalaya anigu dir baan ahay nin gobollada galbeedka somalilan kasoo jeedaan ahay awdal iyo selil iyo gibley baan kasoo jeedaa
وحان كتها غير سنة مدحوينها إيو رئيس وزارها إيو هقامين ومدحوين حسن شيخ محمود إن لا سميو كرسي غير رئيس وزارك حقين كالبان هدي أي تماد إن لا سميو رئيس وزارك حقين در لسيانا إن لا سيو در كوفريد إن لا سيو صوبتها نقود ديغانة ديد متهي كرنا دان يربان هاي هدي سياسي غير نقود متلا أي دولد دو أين برابتر سارين أما أولد متقانا أولد ديغان كيسي تيغي كرين oo uu wax ka soo qaban kareen oo la cashuur bixiyay ahayn oo shaqo dollar iska qaato hotel iyo guri iska dhexdegan yahay Muqdisho iyo golaha shacabka iyo golaha wasiirada iyo madaxtooyada inta uu tagayo waxa weey shacabkan Muqdisho dadka cashuur bixiyaha sidee yihiin in lagu kala dhawaado reer walba ama degan walba sidoo uga dhow yahay dowladnimada oo cashuur bixiyo in fursada dowladnimada loo siiyo anagu lagu xawan islaahayba maanta in la siiyo aqalka sare hadaan dirnaa oo rais wasaare ku xigeen la siiyo oo wasiirka maaliyadda la siiyo oo bangiga la siiyo oo aqalka sare la siiyo oo ma taqaanay golaha wasiirada aan intaas oo matalada ku yaraana hadaan la hayo qoy waxaan arkaa qalad sababtoo ah cashuur bixin ma yihiin shacabku Muqdisho cid walba cashuur bixin isma in fursad loo siiyo oo koob ka yihiin shacabka gobolka Banaadir ma fahantay shacabka gobolka Banaadir waa in fursad loo siiyo dawladnimada waa wasiirka maaliyadda la siiyo waa gudoomiyaha bangiga la siiyo waxaan anaga dareen qoynaan deegaanadeedii intaan talo ugu noqonayno keenayno walaalkayo inaan de wixii technical ah nolol diro ka shaqeyno hadii wasiirad tahay hadii agaasimiyaal tahay inaan ka shaqeyn karo laakiin ismeelihi gudoomiye bangi iyo wasiir maaliyadeed iyad maanta geysan hadda reew qoyteen laakiin khayr oo kulan beesha diray isugu yimaadeen hadii adiga ka maqanta ama uu ka maqan yahay xilbankaaga taa macnaheedu Soomaaha in kaliya yani aan loo dhameyn loo dhinyahay oo kaliya wax ma qana hal qof ama loo qafayta sidaan sikriyo hore kuugu sheegay horta deegaankaygu siduu yahay xataa silal awdal xildhibaanada laga soo doortay oo dhan dhamaantood ma tagin waa hal beel oo kursigan iska leh oo aamsan inay leeyihiin oo laga rabo madaxweyne Xasan Sheekh hadduu kursigan u aqoonsan yahay kursi dareed inuu yahay kursi dareed inuu yahay kursi beel yahay waayo beesha imika ku fadhida walaalka aqalka sare haystaa gudoomiyaha aqalka sare haystaa wasiirka maaliyadda haystaa gudoomiyaha bangiga haystaa maxkamadda haystaa wasaaradda beeraha haystaa safiiray haystaa agaasimeyaalba haystaa imika hor gobolkan ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gobolkii ugu dambeeyay ee iyadoo maanta ay ka tiriso Soomaaliland madaxweyne Xasan Sheekh loogu dhawaaqay magaciisa oo dhalinyartu ilaa hadda way xidhan yihiin magaciisa darteed oo xabsi ugu jiraan bilaa xukun la'aan ma fahad marka waxa weeyaan annagoo xaaladda iyo duruufaha noocaas deegaanadeeda ka jiraan maanta hal wasiir baa ku leeyahay oo wasiirka shaqeeya shaqaala iyo wasiir ku xigeenka caafimaadka ya oo inaan yaroo dhalinyaro ma taqaanayay dee markuu wasiir ku tago halka seefadhi lagu dhaaf marka waxa weeyaan hadii dowladnimada sideeda loo eego gobolkan ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal doorkiisii aqoonyahankii reer awdal madaxweynaha dowladnimadaadu way ka maqan tahay banaankii ka joogtaa waxa weeyaan in xayndaabka dowladnimada lagu soo celiyo oo nidaamka 4.5 ee wax ku qaybsano in anagu ku joogno in wax lagu qaybiyo arrintu xagee ka qoraysan tahay marka xafiiska madaxweynaha sababtoo ah walaal waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay nidaamka Soomaaliya in loogu qaybsado 4.5 halkee laga dheela xafiis rais wasaare ku xigeen la haysto oo gudoomiyaha maxkamadda aqalka sare la haysto oo aqalka sare la haysto gudoomiyaha maxkamadda la haysto bangiga la haysto wasiirka maaliyadda iyo ninka la yiraahdo oo biiximan iyo gudoomiyaha bangigu sidii iskaga soo horjeedaan waa laba inay maadeera ma diidanin laakiin haddana laakiin waxa weyn nidaamkii 4.5 in la waafajiyo cabashada reer awdal xitaa Soomaaliya way ka taagan tahay shalay banaanbaxa dhacay xilbaadiiba halkaas lagu soo dhaweeyey oo si aad u mucaaradsan xukuumadda soo saddexay walaalinta ka warran maxamed abiib waa nin deegaankiisii tegay xildhibaan maxamed abiib ibraahim in la yidhaahdaan u maleeyaa xildhibaan abiib baa iyo ku caan yahay xildhibaankaasi runtii sida meel walba laga daawanayay si fiican baa loo soo dhaweeyey waa nin dhalinyara oo energy ku jiro oo runtii lix jecel ka haysa deegaankiisa waa nin ku sifaysan xaqiiqooyin waa nin dabka hadala
ونن أن سياسة أوهي سن إن لجأنا أحسن كرام. كين محمد أبيب ونن دانيارا أو كسوتشي ده سومالي لان. أقولك محمد أبيب دكان كسر لو كسر دويس كريو ودكت هاي سيد جوبن نماله. أو شرف كوتشر تال لو سود دوي ونن دانيارا أو قلب في عن ونن هن سياسة ده كوتشرو. ويدا ديسة إيو أغلى ديسة كلوين هين. أو كم ما رح بنان قبيلة ده ونن دانيارا وأنا صوبتان أولين هاي إن سياسي كمان تمقدشة شوكة لغو قصبين ديغان كي ستيك رسكريو ورشعب كان مقدشة هدي أنا لتري كرين أو مانتا عشورتا أي حلدبانا مانتا بيح إيمان إيو سياسيين تو مانتا أي مشارهان قاتان هدونا أتوري كرين إنو كدا إيو فريمها أو ودريو قدومي مدالي أو كسي فايسان ودد لسيد هرمر إيو ماشان كأرنبا مدالة أرقتيا وهرمر أرقتيا رئيس وزارة الحجين كي يهوسو دقيا، وهذه لسمايو رئيس وزارة الحجين كلامات، ده وحي قلن لوجا بهذا رئيس وزارة الحجين، تاني كان على قصة حان كريا، مركز رنتو أم أركانيو أناكو إن أي واحد سمايو يسو أود أي ود دقيا سهوس، وهرمر أسوأ كردي دور النمدينا، وهرمر أسوأ كردي محوها لوقا ده دبها هرمرك، مركز مدحون حس الشيخ محمد، وكبر قاعدين إن وأنا كنت هاجرنا وأنا قدر مهمة أو وقت كي سيمدي ولا الله يكون فرق بيننا وحلا هاي أنا جا كوا كيلة دنيا ده قبل ده وقوي إن أنا جا أذكر ده كهاللي ديار بان الله هاي إن أنا إذن كنت سنة رئيس وزراء كحجين كلابات إن أنا إذن كنت هاجرنا قدوب سياسة ده كم ده حيسو شعب كون فرق بين يشعب سومالي لان صوته أو حن ساس ولا هاي قدوبنا كم ده حيسو تتكاس كرسي جنوا ودنا يفرصة وسو كرده ومدة سوماليا يدقانك من عشر بحياء أو كونفروك قلبيت شوغا إن ما أنت فرصة الله سيدو لإن دماغا لقصو دوي وحكفي عن أنا وما أركو إن لسمينك واقرتي قدب كان لحري الوزارة بحيان كلا بعض موح قرن أو لفولينيا نسي وهي شي سياسة كلي أنا سيلتها هاي وهي سياسة سيد السوق وكوشرتا كلي أنا قدان يربان هاي وسكش عبان هاي وحان إسلاح هاي وهي شي سياسة لكالي لكن بلنقاط هنا هي يا كوتشرتا سوق سياسته او اورانيسا ان مدحوينه هو بلنقاداي شعب كونفر قلبيدي سياسيين تودا انه كدسي دونو ريسار كو خيغين كلا لكن موغي ان دو اسكا شيكا سوق لكن هدي سو بخداي او فدي لا ييشي ارينكاسي كريي وا جيره او خلدبانادي beesha kaliya aha haday taageere ay ka fariisteen oo diidan yihiin oo leeyihiin nalagu ma ogolin in reesar ku xigeen labaad nalagu dhiso ee kulli wuu jirtaa khair aan kursigan waa suurtagal in nacaba u soo wareego maalin un hadii maalinkaas uu soo wareego ma kuna caysa in reesar ku xigeen labaad la sameeyo qofku waa taageerayaa banahayba xildhibaanada aniga iga matalay iyaba taageersanba xalay xafiiska marka lagu yeeray hoolka lagu yeeray ee leeyo shir darba jira dhamaantood waxay ilaadeen inta maxaa laga shiriyaa مولا الله هي ريكون فرق البين محل بشرة يا بدي محل شراء شر نوع عسى شراء ومتقن أمر كيل وبالي أي حكتي هلان إن كرسي اللي جدك علم يرزارك حجين لبعض ولا سمينا يو ولا لو تكون فرق البين الصين يو أنا كاس كمية قريب جدا ده ما تقول واحد شو كان قولي هو ده فديان مقالة ده شو كان حلقة في كم قيل نمر لو بدنا حكومة ده كتر سنة وقت تيجي ولو متكلم ده أم بعاني الله يشجعه وسير كنيكاش غير شغالها ينو تيجي كليا لكن مرك الله إيجو سياسيين تأهرت كسو شيء ده قبل ده قوي كارهان قبل ده قلبيتك إني نتكلم بقوة لكن أنا جو حسود وين يا مرة وبا هديرو يزوج زارك حكين در لسين هرت كرسي كان لدرعي كو كرسي كان إن لدرعيه أو بيش كليه لك صار نمبر تو هدينا لسين يو أنا جو حنمسنا إن لسيو در كونفرت نما كاسة عشر بحيالة نما كاسة دجانة نما كاسة متقانة قف موادك مكو عشر بحيه هنا وبدوا يهدوا لنا ماذا قفكنا؟ ويدوا لنا ماذا يبقى قاعد يسقى؟ لكن دجال أيه دوا لنا ماذا يقارن؟
بيحي مانو بربرا إنا غير كسو قيد كرين عشور كسو قيد كرين برعان كسو قيد كرين بورمان كسو قيد كرين ده إنو ما أنت وسارد دي مالية ده بحفر ديو أو كد ورو شعب كمقدشو والعكس أنت هلاك دول صارو عنا قو شعب هان حدا أنو نهيدا نيرادو قبلو دو قوي وحانو أرقنا أوليس كس دول اندي مادنا نجد حيسا دولو دنا لين هاي دولو دنا نامسنا إن هدين العقل لغا فيريو إن مادام عدا هذي إن بيشا قيبتا كفر دقنا عشر بحيالة kursigan u yahay kursi Soomaali isku keenay oo dad kala maqan isku keenay soo laguma yaabo inay meesha ka baxdo soo dhawaanshi mi kama baxayso kama baxayso kursi wax laga qaaday ma laha kursi raisul ku xogeyn weeyaan raisul maxayinka wal haysta wax ayna madama kursi siyaasadeed yahay raisul ku xogeyn wal haysta imika anigu deegaankayga marka leeyo waligay raisul ku xogeyn waa soo noqday wasiir arimo dibadeedna waa soo noqday wasiir maaliyadeedna waa soo noqday wariyey kamaan degin deegaankaygu kamu degin marka loo eego nidaamka 425 wasiirka arrimaha dibadda aan wasiirka maaliyadda maanta wasiirka shaqeeyaha qalaalaysi diwaan ku qanacay ya kus waxa la igu qirciyay qof kugu matalay oo jooga nidaamkii dawladnimada soo shakhsiga Soomaa deegaankaaga deesaba kuma tala ya waan ogahay in aanan xaq u lahayn oo aanan kursiga nidaamka 425 aanan xaq u lahayn haddana nin maanta raisul wasaare ku xigeen haysta iyo wasiirkii maaliyadda la siiyo deegaankayga uma diidin shakhsiyadiisa uma diidin laakiin in la waafajiyo nidaamka 425 oo ma taqaanaayo qof walba nidaamka halku ka soo galo iyo wixii xaq u leeyahay la siiyo waxay ka mid tahay wada dhalashada waa gartay eriga dirta la oranayo halkaas uu ka imanayo ninka dirta aqoonsan waayay in nin walaalkii intuu dhabarka ka toogto uu yiraahdo wasiirkan iga kiciya anigana xafiiskii aan ka yimidin ee shaqadii shaqaalaha hal la geeyay nin kale anigana wasiir karaan rabaaya ninkan halayga kiciyeyni taasi wada dhalasho lama oran karayo ninka inta u tagteen ma la fariisateen oo ma kala hadashaan ayo dadkan aad ka tabanaysaa inay kuraasi idin ka qaateen runtii daanaga dad nagama qaaday horta anagu dowlad baan ka tirsanaa oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud maamulo ra'iisul wasaaraha uu ka yahay xamse cabdibar waa u tageen siyaasiyiinta igu matala waa u tageen u sheegeen maalinkii la magacaabayba oo arrinka la ogaaday waa loo tegey madaxweyne arrinkan meel dhig baa lagu yidhi ballamooyin buu qabtay iyagana inta ma kergarin siyaasiyiinta soo dhisa xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka mid ah professor cabdi ismaaciil samatar saaxiibadiisii shalay buu ahaa markii banaan joog ahaayeen ay jasiiro joogeen marka waxa weeyaan wax walba waa nasiib waxaana waa siyaasad maantana waa adiga berin oo saaxiibka marka kama xumin waan ogolnahay laakiin qodobka oranaya arintan isu kariska oo dirta wax ka jira malaha marna irir baa jiray mar dir baa jiraysa waxa wax ka jira malaha qaybiyada maas la soo gaarnay maxaad fariin oo halkan ka diraysaa waxaan ka dirayaa haddaanu dhalinyarada Soomaaliyeed nahay gaar ahaan dhalinyarada gobollada waqooyi marnaba ma aqbalayno waxna kala saarayo oo ku dhisan qabyaalad qabiilka waxba inuu ku qaybsanaa waxba inuu ku qaadanaa laakiin ma aqbalayno in qabiil waxna loogu qabyaalad in la soo dhexgeliyo fariin kale halkan uga diraya anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobollada waqooyi ama dhalinyarada gobollada galbeedka waxaan halkan fariin uga diraya madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne waxaanu nahay dhalinyaradaadi waxaanu nahay dhalinyarada kasoo jeeda gaar ahaan gobolka awdal salal iyo gabley waxa weli xabsiyada ugu jira xabsiyada boorama iyo seyla iyo gabili sikiriyo waxa weli xabsiyada ugu jira dhalinyaradii banaanbaxaysay ee afka ka lahaa ee qalbiga ka lahaa aabe xasan sheekh maxamuud weli waxay ugu jiraan xabsiyada sifo sharci darra waxay ku mutaysteen waxay reerahooda keliya ay ka galeen maahane waa dowladnimada ay aaminsan yihiin maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay madaxweyne shacabka reer awdal aqoonyahankooda dhalinyaradoodu waxay ku hayaan godob ah inaad ka gashay godob siyaasadeed inayna mataraadii ay u qalmeeyeen ay lahaayeen inaad meesha ka saartay waad ogtahay ama soomaali waad ogtahay inaad nidaam 4.5 leedahdo inay wax ku qaybsadaan laakiin aqoonyahankii iyo labeentii reer awdal way ku daawanayaan laakiin xafiisyadaada way ka maqan yihiin muhiim ma aha nin xasaanad leh nin xasaanad leh inuu maanta aad aaminto inuu deegaankiisa matalo waxaa loo baahan yahay nin kaaga soo warrami karaya xaaladda deegaankiisa xaaladda dhalinyaradiisa xaaladda aqoonyahankiisa nin ka dhuumanaya
إن مانتا أرنت وين هلجنكو وجرت مدحوينه وأرنتا إثيوبيا فرجلنتا أيكو هيسو بلوك أعدادكم ما مشو أي برضو كوكتها مانتا رجع مانتا كو وجر جلها وسيرة نجا نقوم تلاي وحي كبر ومنا يان إن الله الله دني يردودا هبين والبيا معلوم والبا وحن لجربت هذا إنه كلنا ورنيو مانتا إيش يوجن أما أرنتن بدو دينا كينا خصيصا أينو كفر يسنو أينو كتشنو أو مانتا الله الله دتكي دول النمدة المدحوينها يرزرع وكيلك وقاها يدين الله الله معلوم والبا كنرانا إلا هذا حفيسي دودا iyo fariintaydu way gaareysa laakiin dhag jala kuma seenayaan albaabadii waa xidhan telefoonadii waa xidhan cid maanta baahi u qabta shakhsiyeed ma jirto laakiin in maanta looga hadlo arinta badda ama talo ree awdal ay leeyihiin dadkaas dad nagu matala ma waxa leena madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadii aad xukuumad cusub dhiseyso iyo hadii aad diinisaba way ka maqan tahay ree awdal taladaadu way ka maqan tahay dadkii kula talin lahaa ee talada ree awdal ku siin laha waxaan kooran lahaa xafiisyada keeno aad baad maasan tahay kaasina waxa uu ahaa khayre cabdi jaamac oo hore u ahaa gudoomiyihii dhalinyarada midnimada gobolada waqooyi oo caawa barnaamijka marti iigu ahaa waxaana barnaamijka aynu ku falanqeynaynay arrimo la xiriira dowlad maalmihii la soo dhaafay taagnaa oo la xiriiray in dalka uu yeesho ra'iisul wasaare ku xigeen labaad oo maalmihii la soo dhaafay si weyn doodahoodu ay u hareysay xafiisada ugu sareeya ee waddanka adan ma santa qare oo kaama marcelna gudahanna barnaamijkeena dirada shabeelle intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka waxaa farsameeyay abdullahi sidoo aniga oo sikri xamuud sanow ila socodsiinayay sanin inta dib u kulmi doono barnaamijka labada nabaadiino Sonio, lo dio che te da, tutto io cura.